aad baan ugu faraxsannahay, waxaana jecelahay insha allahu inaan si fiican magaalada udhex galno, lugayno, oon badda soo dabaalano. Ra-iisul wasaaruhu maalintii hore magac markuu bedelayay wuxuu noo sheegay la odhan jiray Kismaayo Kistaada, laakiin magacaas in lasoo bedelay waa naloo sheegay. Marka magacaana waan sugeynaa insha allahu haduu leeday magaalada markaan udhex galno. Waraysiga dambaan isugu imaan doonaa. Waan mahadsantihin soo dhaweyntiinna, waan idinka mahadcelinaynaa. Waa faceki koowaad ee soo dhaweynta, faceyada labaad baa idin haray. Waan sugeynaa insha allahu haduu leeday aad baan umaasi Jubalani, jubalani.